waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani xubnaha xisbiga wadani in hoggaanka sare hoggaan dhammaan laamaha guddoomiyaasha laamaha UK iyo dhammaan marti sharafta caawa maanta ka soo qayb gashay soo dhoweynta guddoomiyaha sida fiican ay uga soo qayb galeen iyaga oo ka soo kala yimi magaalooyin iyo meelo fogfog aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa doctor maxamed cismaan fadal بسم الله الرحمن الرحيم aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer UK oo lagu yaqaano soo dhoweyntooda inaa maanta soo dhoweysaan guddoomiyihii xisbiga anigu waxaan ka imi dalka Canada oo imika muddo bilaan ku maqnaa waxaan halkan u imi inaan ka qayb galo oo anagii iyo guddi kale oo loo saaray aan kala qayb galno guddoomiyaha iyo jaaliyadda halkan iyo dadka yurub iyo dadka kale guddoomi magacaabayeyba si loo soo bandhigayo barnaamijka xisbiga marka mar kale waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaan la soo dhoweyn bismillahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu maanta aad bay farxad noo tahay inaan guddoomiyaha iyo madaxda sare la socoto xildhibaanka iyo arrimaha dibadda aanu kusoo dhoweyno halkan aad bay farxad noo tahay waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada waxaanu kaloo farxad noo ah inay nagala qayb gali doonaan muddo badan oo ilaa wiigaga UK ay nagala qaybgali doonaan ay meelba nagula kulmi doonaan aad baan ugu faraxsannahay waxaan idin leenahay soo dhowaada aad baan u mahadsantihiin dhammaan wadani oo dhanna waa salaam iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي وسلامتي قدومي دكتور عثمان كسور دوادة أرض يروب سبيشي اللي بغير لندن مانتا سنة دوناكسن بان الليل هيد دمانتي انتي كسور قيب لشينا محلي دمانتي وسلامتي سنة دوناكسن إن شاء الله خير كيدو لي هاي قول لي بان الليل وطني بسم الله الرحمن الرحيم ألقوا حانو كسور دوينينا قدوميها حسبي وطني استمر كان guddoomiyaha golaha wakiilada anigu waan ka tirsanahay isla markaana ah musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani waxa weeye inkastoo dee lagu xuli doono golaha dhexe haddana dee musharaxa waa isagaa musharaxa waxa weeye waxaan kala soo dhoweynaya doctor fadal xogayaha arrimaha dibadda aniga laftigaygu safar howleed baan kaga yimi maraykanka oo aan muddo bilan ku gaalaa bixinayay waan xisbiga laamihiisa kor usoo qaadayey hase yeeshee dee aniguba wafdigan ka mid ahay inkastoo marka horaan laygu darin mataqaanaa sababta de markaa aragtaanba waanu guddiga arrimaha dibadda iyo howlaha saanba ka shaqeeya markaa xildhibaan golaha wakiiladana waan ahay markaa anna waan isoo dhoweynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi raxmaaniraxiim asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sanadka cusub waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibaddaba
waxaan halkan muddadan joogo la kulmi doonaa iyaduna jaaliyada kala duwan ee Soomaaliland